taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya ay telefishin yeelato. Waxaa jirtay xilligii kacaanka oo annagu aan soo barbaaraynay 20-ka Oktoobar, maalin walba waxaa la furi jiray mashaariicda sanadkaas dowladdu hirgeliso. Telefishinka qaranka wuxuu ka mid ahaa marka mashaariicdii oo sanadkaas dowladdu hirgelisay. Habeenkaas Studio 4 oo hadda aan filayo inuu nagu dhagan yahay baan aniga iyo Leyla Xaaji Jimcaale, gabar la dhihi jiray oo iyadana gabdhii saxaafadda ka yimid ahaa, aan ku qabanay barnaamijka ugu horreeyay tijaabada ahaa. Qofkii ugu horreeyay oo dhaxalkan waa telefishin Soomaaliyeedna anigu ahaa. Telefishin ayaa la markii la yiraahdo aaday dadku ugu faraxsanaayeen, oo waxay ahaayeen iskriinada inay maaragtay guryaha yaalla ama dhalooyinka guryaha yaalla in lasugu tago xaafadaha lagaga fiirsado. Waana wadamadii yar aan ka mid ahayn oo leh telefishin kalaba. Wax kasta oo kugu horreeyay waxay leeyihiin shock. Horta annaga waxaan ku ficneen, waxaan ku soo qaadanay practical oo ma ahayn dad maaragtay oo isla markiiba qofkii oo bannaanka laga isla markii hadal ah, because markaad duruus ku qaadanaysid iyo practicalkadii kaameradii iyo practicalkadii aad soo martay waxa way easier kula noqonaysaa. Hase ahaatee haddana mar markii nalalkii iyo wixii lagugu shiday waxay kugu noqonaysaa wax maaragtay oo mafaajaa ah. Ma jirin wax la yiraahdo dhaxal laga dhaxlay telefishin qaranka xilligii hore ee dowladdii kacaanka. Waxay ahayd mushkilad kale, maxaa yeelay raadi Muqdisho wuxuu haystay kaydkii waagii la aasaasay ilaa xilligii burburka dowladda, laakiin SNTV waxba kama uusan dhaxlin TV-gii qaranka, maadaama xilligii burburka dowladda uu dhacay TV-gu uu ku yaalla meelaha mushkiladaha ay ka baradeen kamid ah oo degmada Yaaqshiid xaafad Tawfiiq, halkaas ayuu gabay ahaanba ku burburay. Marka xaaladaha ugu adag ee Soomaar waxay ahayd kayd la'aan. Xaaladaha kale waxaa ka mid ahay nabadgelyo xumo. Murxadda tababarka laba ayaa u kala qaadnay. Tii ugu horreysay waxay ahayd in seminaar aan horta siino muddo bil ah, kadibna aan practical aan gudubno. Practicalka waxaan bilaabi jirnay 6 subaxnimo. Daruufta aan ku shaqaynayna anaa garkari iyo dadkii yacni ila joogay, doorkii qadada markaan ka soo laabano ayaa haddana waxaan geli jirnay editing filimaantii wixii aan soo duubnay, laana TV-ga wuxuu kaa rabaa TV-ga marka la furaayo 300 iyo intaas umaasa saacado ah ayaa lagaa rabaa oo contract-yada ka mid tahay. Wadanka uu ku jiray marxalad adag, baahi aad u weynna loo qabay in dowladda Soomaaliyeed ay yeelato ama ay hesho warbaahin ay fariinteeda ku gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogtahay xilligaas inuu ahaa xilligii ugu adkaa ee Al-Shabaab ay ka saareen meesha warbaahintii dhexdhexaadka ahayd, kadibna dowladda ay ku guuleysatay in raadio Muqdisho ay samayso bilo ka hor inta aanay TV la samayn. Raadio Muqdisho saameyn aad u xooggan uu sameeyey, laakiin dhibaatada jirta ay ahayd in Al-Shabaab ay dagaal xoog leh kula jireen fariin kastoo maadaama raadio uu maqal ahaa uu sheegay inay isku dayaan inay beeniyaan. Markaasi beenintaas looga baxo loo baahnaa in la helo wax la arki karo oo fariinta hadalka aan sheegayna muuqaalkiisana la heli karo. Ciidamadu waxay ka dhaqaaqeen Sarca, waxay tageen ilaa iyo hoteelka Kah.
ciidamada difaaca ee meesha ka xirteen isgoyska fagaxa dhulkaasoo dhinaca la qabtay. waxaan istusinay marka meel ka sii caansan meesha markaas aan joognay inaan ka tagno wararka ku soo xiro. waxaan codsanay in la geeyo Ramadaan. ciidamada qaarkood waxay dhaheen meeshaas ciidamadu kuma lacan ka jooga, waa tagnanay afur. annagoo meeshii joogno yaa waxaana dhaafay baabuur, shabaab oo dagaal soo qaaday, waxay kala go'doomiyeen annagii ciidankii. waxaan gacanta ugu jirnaa shabaab, dad aan aqoon u lahayn oo dadka deegaanka ahaa idana imaadeen. waxaan ugu dhahay walaalyaalow, S N T V raadiyo Muqdisho kuma socotiin, nimankaas idin dhaafay shabaab. S N T V waxau door weyn sidoo kale ka soo ciyaaray nabadda iyo dib u xoraynta dalkan. markii telefishinka aan bilaabaynay, dowladdu dhul kooban ayay gacanta ku haysay. waxaa loo dhaqaaqay jihooyin kala duwan. waxaa loo baahday in door dhinaca warbaahinta ah uu meesha ka dhex muuqdo. doorkaasi S N T V iyo Raadiyo Muqdisho waxay uga soo dhalaaleen si buuxda. waxaan soo marnay marxalad aad ay u adag tahay in lagu shaqeeyo, gaar ahaan qof dumar ah uu ku shaqeeyo. haddana annaga oo markaas ay naga go'neyd inaan ka qayb qaadano difaaca dalkeenna, ayaan waxaan ka mid ahaa gabdho naftooda ugu horreeya ummadda Soomaaliyeed si ay ugu soo bandhigaan ama ay u taageeraan ciidamadooda qalabka sida ee Soomaaliya oo markaasi dagaal adag kula jira maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. inta badan aniga waagaas waxaan ahaa reporter weliba ka soo warrama jiidaha hore ee dagaalka. sida aad sheegtayba, waxaan la shaqeynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. bilowday television antenooyin habka antenooyinka ku gaara dadka oo locally loo fiirsado magaalada Muqdisho oo kaliya, inkastoo mashruuc uu ballaarnaa oo uu ahaa mashruuc loogu talagalay inuu waddanka oo dhan wada gaaro oo marka dambena uu satellite isku beddelo. hadda laakiin dib u howlgelinta wuxuu ku bilowdayba inuu satellite yahay. televishinka wuxuu ku shaqeeyaa hadda, wuxuu ku jiraa 4 satellite. 3 satellite waa kuwii uu ku bilowday, waa Thycom 5 iyo Hotbird iyo Galaxy 19. hadda bilowga sanadkan waxaa ku soo biiray Arabsatka oo ka mid ah isagana satellite-yada ay telefishinada carabta badankood ay ku jiraan. Arabsat oo isagana aan ku biirnay, fursad fiican inoo ahayd. marka waxaad halkaas ka dareemi kartaa markii hore siduu ahaa iyo hadda siduu yahay. waxaan ula jeedaa marka hore marxaladii kowl aasaas ayaan ula jeedaa, iyo marxaladan hadda dambe dib loo howlgeliyo farqiga u dhexeeya. markaas wuxuu hadda waa worldwide, dunida dhan laga fiirsan karaa. markaas more local u ahay. marka waxaan rajaynaynaa inay wax badan aan ku soo darno. Higsiga marka higsigeena waa fog yahay, laakiin shaqada noo taalla shaqo fudud oo dhow ma ahna. telefishinka hadda maanta meesha uu ku shaqeeyo waa ogtihiin. xaruntiisii hore inay burbursan tahay, telefishinka inuu u baahan yahay meel base oo dabcan wasaaraddu u dhan ka fikri doonta mustaqbalka dhow. laakiin in ugu yaraan lagu dadaalo meesha maanta uu joogo aan hore ugu sii soconno,
لكن شغله وريجة وسألته أنا كذا قاعد أنا كهن سدي وحلو سيدر لها برنامج ديني يونيك سوينا قلنا عين ومتغنى أدي أدلو بدلها.